madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka soo kicay timi caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey gobolka Gebiley iyadoo ay kaga hortageen xadka u dhexeeya gobolka Awdal iyo Gebiley maamulka gobolka Gebiley ka degmada Wajaale degmada Carabsiyo Cuqaal Salaadiin aqooyahan wasiiro iyo haween iyo shacabba halkaasoo markii laga soo galbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga uu hoggaaminayo ayaa waxa diyaar ugu ahaa isla markaana si diiran u soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley madaxweynaha ayaa halkaasi salaan qacanqaad ah ku qaabilay dadweynihii turnaa halkaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka Gebiley ka degmada intaa kadib madaxweynaha ayaa socod lug ah ku soo dhex maray magaalada Gebiley iyagoo shacabkuna hareeraha ka yaacayaan isla markaana ruxaya caleemo qoyan iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana madaxweynaha lagu soo hooyey guriga madaxtooyada xarunta gobolka Gebiley halkaasi oo la sheegay inuu ku sugnaan doono caawa waxaana ka warbixiyey isla markaana la hadlay warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac waxaana hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gebiley ee xarunta gobolka Gebiley madaxweynaha iyo waftigiisu waxay ka soo kicitmeen saaka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeen u dambeeyey isagoo maalintii sabtidii kala qayb galay qalinjibintii jaamacadda Camuud maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama isagoo qaarkood furay kuwo kalena indhindheeyey sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaalla magaalada Boorama wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka iyo kan degmada saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gebiley magaalada Gebiley iyadoo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka kan degmada iyo shacabweynaha reer Gebiley kontroolka daanta galbeed ee magaalada Gebiley halkaasuu madaxweynuhuna uu socod dheer oo lugo ku dhex maray isagoo shacabkii soo dhaweeyey dareenkooda la wadaagaya dadweynaha reer Gebiley oo sharciyada waaweyn ee magaalada Tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyey caleemo qoyan calanka Soomaaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lixjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsho TV Gebiley.